gobolka Hiiraan oo ka mid ah deegaanada maamulka Hirshabelle ayaa waxaa geeray shacabkii Soomaaliyeed ee laga soo barakiciyay deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee gobolkaasi. Maamulka gobolka Hiiraan oo uu horkacayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cusmaan ayaa raashin iyo waxyaabo kale gaarsiiyay dadka shacabka ah ee kasoo jeeda deegaanada koonfurta Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka lagu soo dhaweeyay gobolkaasi ayaa warbaahinta u sheegay in xilligan ay ku sugan yihiin gobolka Hiiraan lana siiyey waxyaabo ay ku dabari karaan noloshooda. Alxamdulilah, shukrulilah rabbil caalamiin, waana lagu soo dhaweeyey, waana loo gurmiday, waxaana maarta maanta waysignahay ma jirto. Dabaqii baan ku jirnaa, dabaqiyo, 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 dabaqii baan ku jirnaa. Alxamdulilah, shukrulilah rabbil caalamiin. Maanta maarta aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. aad iyo aad budlaagna maarta abaalmarin. Waxaan ka soo baxay Laascaanood, ciyaalkii annaga iyo nin iyo naagba hanti a waxaan ku leen iyo waxaan xoolo lagu lahaa iyo wixii wax lagu suubsaday 25 sanaan joogay kama soo qaadan, xijaabka maahan wax kale kama soo qaadan, iyo firaashay noo ogolaadeen. Markii aan tagay waxaan ahay ana iyo xaaskaygo keliya. Haddana waxaan wataa 24 ciyaal aan wataa, wixii dhalay iyo wixii sii dhaleen oo ah hase ahaata maxamed meesha haddii oo xataa ugu yaraan markay ugu yartahay adduunka markii aad degsimo aad u tagtid adiga waxaa lagugu sharfaa baasaboor. Dadka ciyaalkii meesha ku dhashteenna waa dhalad oo macnaha waddankayba u dhashteenbo. Gudoomiyaha magaalada Beledweyne iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Hiiraan ayaa iyagana dhinacooda sheegay in shacabka inta ay ku sugan yihiin gobolkaasi ay heli doonaan waxyaabo ay ku maarayaan noloshooda. Awalan ilaaha mahad iskaleh oon isku ekeenay meeshaan. Waxaan maanta aan la joognaa dadkii laga soo barakiciyey magaaladii Laascaano ayaan maanta la joognaa. Marka insha allah haddii ilaah yiraahdo wixii ilaahay na garasiyaan maarta u keenay, raashiinaan loo keenay, caanaan loo keenay, dharaan loo keenay, neef geellahan u keenay, insha allah haddii ilaah yiraahdo. Marka maanta waxaan leeyahay adinkaa dhibaato qabo dadkan soo qaxi, ayagka wax dhibaatee ma qabaan, dadkoodii Soomaaliyeed dhex joogaan wax ka maqanna ma laha, wax walbo bini'aadan u baahnayn waa helayn insha allah haduu ilaah yiraaha. Magaalo walbo Soomaaliyeed ay tagaan gacmo furna loogu soo dhaweeyaa, waan la garab taagan yahay mar walba. Adinkaa insha allahu magaaladii nabad ay u degnaayeen kasoo qaxi. Sahra Wadani, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.